ولكن يقولون ان يكون هناك اشياء يقولون ان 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 هناك اشياء ayuu gaari duushii kan inta ka dul boodboodey wuxuu noqday maanta laba urur oo awdal oo sharaxan inuu urur urur kale uu afkiisa ku hadlo ayuu hankiisii noqday maanta shirkeena jiraad wuxuu daaran yahay siyaasiinta ree awdal maatida iyo haweenka ku beer la xawsanaya waxaan ino raadinayaa goboladeena xaq loo raadinayaa goboladeena inuu wuxu rabnaa goboladeena inuu wuxu soo ridayna إذن تود كده حوتها أيام ما أنت ربعينا كهذا سياسي والبا أوريه ودول كسوة كده دنتي سوتها شعب كنا وحوي وش هكينا يا دنتي قبل كأوضل بان وضع يينتي كسوة كده بلو أنتي كده بورسي مثلا نيمك كبا ساقط إن كان محيتي حلبان محمد أبي أنت وحوي لقى ليا دن كده بورسي بان وضع أما دنت ريا أوضل بان وضع ومحيتي إسكجو هي دمر كا ودمر كورن إسكجو يا را ودمر كورن صاشري محمد أبي وحوي وش هو دوي tuuladii laga soo doortay ee ruqi oo ka dhaxlooyay maalinta dabeed kuma noqon maalintii laga soo doortay baa ugu dambeysay maalintii dambe oo maxay tahay awdal yimidu u jira awdal oo idinka dartiin baa la yidilaya ama idinka dartiin baa wax la igu haya inayna waxba ka jirin manu sheegay shicibka ninka ragii markuu wax diidayo wuxuu leeyahay inuu doona qurux badan laakiin maxamed abiib waa ninka kaliya reeq awdal u qeyla badan haddana wax bil aadan haysta u qeyliya waxaan u sheegayaa shicibka reer awdal iyo haweenweynaha reer awdal hadii ay dhab ka tahay maanta maxamed abiib wuxuu u qeyliyay dee awdal laba urur bay leedahay labada urur ayuu mid soo saaray laa inta urur kale oo 7 sano hadda marka la sugo madaxweynaha soo socda haddana 7 sano ki loo ololayn lahaa oo dad kale leeyihiin inta maxamed u qeyliyayo danta gadabuursi hadduu wado labada urur ee xaqeena ay anagu leenahay buu maxamed ka hadli lahaa anu inaan kan habarto ay waan la talinay wax la yahay habar yar oo hinta dumarka aad ku la beer la xawsanayseed adigu xildhibaanimo ama wasiirnimo aad ku raadsanayso habar yar waxa ku dhaama adigu oo yiraahaa ree awdalow aniga gacab qabta oo adiga halay soo saaro wasiirnimadaada iyo waxaad ka hadlayso iyo waxaad adigu doonayso danta ree awdal ee masayrka ree awdal habar yar ha ku hoos qarin baan leh inaa lillaahi wa inaa raajicu ilaahay bayna dilay habar yar waxaan leeyahay ree awdalowna ninkaasi hadday daacad ka tahay waxbaan idin doonayaada maalintii uu ka yimiday waad ogeydeen hargeysa uu maxay tahay boorima lagu soo dhaweeyay ilaa dila dadku isdaba taxnaayeen maatida iyo ciyaalku ay banaanka u taagnaayeen wuxuu xaqan leeyahay xaqi adigu ku leedihiin baan idin rabaa xaqan anagu lahayn ma wuxuu noqday waxaan salaamayaa maxamuud xaash ayuu gaari duushii kan inta ka dul boodbooday maalintii labaad waa la xiray waa nuu oynay waa nuu baroonay dareenkii maxay haytay shacabka waa la kiciyay waa la soo daayay ma wuxuu noqday maanta laba urur oo ree awdal oo sharaxan inuu urur urur kale uu afkiisa ku hadlo ayuu hankiisii noqday dee hadduu doonayo maxamed abiib xaqa reerka iyagoo u doodayo reerka meesha yaalla reerka sii daba yaalla dee maxamed abiib ha sheegto garanaysaa ee anugu waxaan leeyahay nin inaadeerkii maxay haytay waxaa la yidhi nin inaadeerkii geedka ugu jira maxay tahay geesi noqon waa maxamed abiib maanta intuu u qeyliyo xaqa reerkooga ha u qeyliyo xaqa gadabuursi ha u qeyliyo anagu dumarkii ree awdal hadaanu nahay waxaanu doonaynaa maadaama afka uu ku hadla anu maxay tahay beelweyntan ka soo jeedo waxaanu doonaynaa waxaanu leenahay inuu ku qeyliyo codka madaxweynaha waa la isla ogolyahay codka madaxweynaha waa la isla ogolyahay laakiin codkii ururada maxamed abiib hadduu doonayo dee wax ree gadabuursi leeyin u hadlayay u lahaa wixiinaan idiin soo goynayaa carha ka hadla ururada ree awdal lamid ha raaco maxamed abiib maalintii xildhibaanada maalintii uu muuse warqada u soo saaray ninkii u dagaalamay cali xamuud buu ahaa cali xamuud isagoon u mahad celinin abtigiina ahaa inaadeerkiina ahna garabkiisa isagoon u mahad celinin buu maxay tahay nin kaloo bili aadan u mahad celiyay maxamed abiib uu yidhi maxay haytay hebel baan salaamaya una cali xamuudna hal kelmada taanki adeer abti waad maasantahay una qoraan mayna adeer ila waa ninkaa u soo baxay taaniyan mashruucii loo soo saaray gobolka awdal ee maxay haytay xildhibaanadii ay gacanta u wada taagay ninkii ugu horreysay wuxuu ahaa maxamed abiib maxay haytay mashaariicdii gobolka awdal loo soo saaray maalintii maxay haytay la qaadayay maxay haytay codka la qaadayay ninkii gacanta ka taagay ka diiday buu ahaa maxamed abiib oo dantaadaad ku wadataa habar yare shicibkan iyo haweenkan dhex ooyeyso
أنا وحن كلها إيه هاي دن تايد هلا يقول راع ده دن رأي أودل موديدة شعب كرأي أودل نسان هرب وقول شيء دن تود وحي كل فرن تهاي يجوا وح أيلي إنسان صارتو الله بدأ أرمت كي أقل ما يمت كي وطن قف ولا اختيار كيس إنسان صارتو لكن محمد أبيب وهم تي حاس كهاتو تيان لي حاس كسوه وحنا يا أيها دنا أويا أدنى وايد السلامي.